عيد وناكسن صاحب يل ميلك استوى جوكتان عالكن وچنا لك دبقل كوررك وصدح دبشي شاند سند كلبوك اللبي لباتن قوض وبدو قوة وين واركينان وحكم ده وما حي تاي سببت دولة تركيه اي كاقا بسطي عيني تاقرتو ميد كميد مشرحين تو ترتمي حلك مدحونها صوماليا ومشرحين تو مدحونها اي حل دبان مدن نقضي ايوكو وكوفة شلمي احمد كراش او مركلة ويرر كوقاضي سعيدني وما حي كاو دهد لين رابله اي عبد حاشي ودعوت اوغياش دلك تليانيقا او صوفر قليي كلافك سفارة صوماليا دولة انجريز كو شعيسي عين شباب اي قرشينيان اني افضوب ايو الرقستان ايو كالدوناشيها تاريخ دل عيدي ودمد مسلمين تا ايميسا ودن ايا عيدي شلي او سوماليا سيوين لوغ عيدي مالنتي كسي هر ريسي ميسا ايا عيدي ومانتس ودمده ايا عيدي مالنتو دكوباد اي عيد الفترقع intaasi saaxiib yar waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka aad iyo aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee oo la wadaag saaxiibada aad ku maansan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatan warkii u fidsanno madaxweynaha turkiga iyo dawladdiisa ayaa ka gaabsaday in saameyn badan ay ku yeeshaan doorashada Soomaaliya sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta turkiga sababtu waxa lagu sheegay damaca aan karaga ka jira shidaalka Soomaaliya iyadoo doonaysa inay la shaqeysato shakhsi kasta oo ku soo baxa xilka madaxweynaha Soomaaliya inta musharax ay lacag badan gelin lahaayeen oo hadii laga adkaado ay dagaal kale kulmi lahaayeen musharax ka guuleysta midkay wateen arrintaas waxa lagu tilmaamay aqliyad muujinaysa sida dawladda Turkigu ay ka go'antahay inuu sii jiro xiriirka kala dhaxeeya Soomaaliya doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya waxaa inta badan ku looloma dawladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo lacag xoogan iyagu ku bixiyo shakhsiyaad ay wataan waxaana la sheegay in sanadkan Imaaraadka Carabta lacag badan ay doonayaan inay ku bixiyaan si farmaajo marka la xafiiska looga arimiyo dalka uu ugu soo laban maadaama uu ku hor istaagay dana badan oo ay ka fashan jireen Soomaaliya qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa sanadkan horraantiisa cabasho ka muujiyay qorshe uu waday safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mahamad Yilmaz oo u muuqday xilligaasi inuu ku milmay ama qayb uu ka noqday ololaha doorashada madaxweyne farmaajo balse warqad cabasho ah ay u gudbiyeen midowga musharaxiinta xukuumadda Ankara waxay goosatay inay qaadato door dhexdhexaada sidoo kale dawladda Turkiga si la mid ah Mareykanka dadaal xoog leh ayay ku bixisay inay dhacdo doorashada Soomaaliya waxaana safiirkooda uu qayb ka ahaa khilaafyo hareeray doorashada Soomaaliya oo xubnaha beesha caalamka ay xalliyeen xukuumadda Ankara ayaa dhaleeceyn xoog leh kala kulantay ciidanka ay u tababartay dawladda hubka iyo gaadiidka ay siisay Soomaaliya iyadoo mucaaradku ay ku eedeeyeen in farmaajiga kooxdiisu ay u adeegsadeen ciidankaasi hubkaasi iyo gaadiidkaasi dagaal arrimo siyaasadeed waxaana ay ku sheegeen wax laga xumaado si ka duwan ciidamada Mareykanka oo toobaray ee danab oo la dagaalama shabaab oo kaliya haramcad iyo gorgor waxay noqdeen kuwa loo adeegsado mucaaradka iyo maamul goboleedida shantii sano ee dalka uu ka arriminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geesta kale waa kuwa musharaxiinta madaxweynaha ee xil dhibaatada noqday iyo kuwa ku fashilmay madaxweynihii hore ahna musharax madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa koodii May waxa uu noqday xil dhibaato ka tirsan baarlamaanka 17aad ee federaalka Soomaaliya kadib markii la shaaciyay inuu ku guuleystay kursiga beeshiisa oo hore loo siiyay su'aalo badan ayaa ka dhashay in musharax madaxweyne uu doonto kursi xil dhibaan waxaana dadka qaarkood ay u fasireen inay yartahay rajada musharaxa raadsaday kursi xil dhibaan inkastoo siyaasiyiin xil dhibaanimo ku soo galay ay horey madax uga noqdeen Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud haddana musharaxiinta waaweyn ee xil dhibaanada noqday ayaa olole ka dhexsameeyay beelahooda si loo siiyo kursi xil dhibaan ogolaa shacabka qaarkood ayaa ku guuleystay halka kuwa kalena ay ku fashilmeen Xasan Sheekh Maxamuud isagu mar walba waa xil dhibaan joogta waxana dheeraad uu ku yahay 275 xil dhibaan ee golaha shacabka kadib markii xilka si nabad ah uu ku wareejiyay Sheekh Sharif Sheekh Ahmed madaxweynihii hore ee musharax madaxweyne waxa uu ahaa musharaxii ugu horeeyay ee jufadiisa ka dalbaday inay siiso kursi xil dhibaan arrintaasi oo ahayd mid dadka qaarkiis ay aad u la yaabeen isagoo xilkaasi kowdii May gacantaag lagu siiyay
عبدالرحمن عبد الشكور ورسمي مشرح مدحويني دورشاد اللبوكن لباطني كو لبوكن لبي لباطن عاو دادال اقلي سيدي وكن نقمن لها حل دبان بيشي سكومة تلقلا شعبك برلمان كو يتو بناد وحانا بيشي سيكو تاقرتي كورسي قاسي إساقو كميدا مشرحين تا مدحويني حل دبان نضاء وحانا سبب تا عبدالرحمن او دونتي كورسي قان لقو شاقي انو كو هلو حسانة دوسكو الاليو مداما دولد مدحوين فرماجو markii ay dalka ku cusbayd ay la ka wasatay oo mucaarad iyo shirar ka dhana farmaajo uu Cabdiraxmaan ku qabanay Muqdisho taas oo ugu dambeyn dhalisay in ciidanka dawladda ay weerar ku qaadaan guriga Cabdiraxmaan Abdishakur Warsame Abdulqadir Usub Cali baa musharax kale oo mar soo helay kursigiisa xildhibaan ee uu ku fadhiyay baarlamaankii tobnaad isagoo taageero ka helay madaxweyne Hirshabeelle waxaanu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha isku sharxay marar badan balse rajadiisu aysan badnayn Sharif Hassan Shiqadan waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo beeshiisa ay siisay kursiga golaha shacabka kaasoo horay ugu fadhiyay wiilkiisa Sharif Hassan waxa ka hor istaagay kursigaasi inuu qaato madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka xirtay kursigaasi Abdikareen Hussein Guuleed madaxweynihii hore ee galmudug kanamida musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku fashilmay inuu helo kursi xildhibaan oo beeshiisa kadib markii arintaasi ka hor istaagay madaxweynaha galmudug Axmed Abdikariye Qorqor Duucda kalena Axmed Karaash mar kale ayuu weerar ku qaaday Saciid Dani madaxweynuhu ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa weerar toos ku qaaday Saciid Dani isagoo sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo oo dastuurka Puntland sidoo kalena lagu dhaqmo Karaash waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sharciga uu soo noqon mid ku jira jaab isla markaana la aado meeshii la doono sidoo hadalku dhigay waxa uu ugu baaqay reer Puntland inay muujiyaan deganaan isla markaana ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka hadalkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay Muqdisho una halkaas ka wado ololihiisa doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya si kastaba Saciid Dani ayaa dhawaan jawaab culus ka bixiyay talaabooyinka uu qaaday Axmed Karaash waxana waxba kama jiraan uu ku tilmaamay magacaabis uu sameeyay taasoo kaga sii dartay khilaafka u dhexeeya labada nin dhanka kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah la yeeshay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi kaasoo dhawaan dib loogu doortay gudoonka aqalka sare oo hore Roble ayaa Cabdi Xaashi ku bogaadiyay dib u doorashadiisa iyo sidoo kale munaasabadda Ciid ul Fitriga oo labada mas'uulna sidoo kale waxay ka wada hadleen dhamaystirka doorashada iyo diyaargarowga doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda kadib doorashadii gudoonka labada aqal ee baarlamaanka oo soo idlaatay dhankiisa Cabdi Xaashi oo madasha ka hadlay oo ra'iisul wasaaraha kaga maad celiyay dadaalkiisa ku aadan dhamaystirka doorashada Soomaaliya kuwaas oo qaatay in ka badan hal sano iyo dheeraado doorashada gudoonka labada aqal ee ku xigeenadooda oo la qabtay 27 ilaa 28 bishii la soo dhaafay ayaa dalka ka saartay xaaladii hubanti la'aanta ee uu ku jiray waxana baarlamaanka uu yeeshay kulankiisii ugu horeeyay si kastaba maalinta berri ah oo ku beegan 4 bisha ayaa la filayaa in xildhibaanada labada gole ay yeeshaan kulan wada jira oo looga arrinsanayo doorashada madaxweynaha ee 4 sano soo socota geesta kalena waxaa meel sare gaaray khilaafka ka dhex taagan oo safaaradda Soomaaliya ee ku taala degmada Prati ee magaalada Rome ee dalka Talyaaniga kadib shaqo joojintii lagu sameeyay safiir Maxamed Cabdiraxmaan Sheikh Ciise dacwad ogeyaasha dalka Talyaaniga ayaa soo farageliyay khilaafka waxaana sheegay inay baarayaan khilaafka u dhexeeya mas'uuliyiinta Soomaalida oo ku saabsan ciidii gacanta ku hayn lahayd safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa markii ay shaqada ka joojisay safiirkii hore ee 7 Abriil si ay ugu magacowday Axmed Cabdiraxmaan Sheikh Murro safiirka xilka laga qaaday ayaa diiday in siyaasiyaha xilka loo magacaabay uu ku wareejiyo waxaana uu ku dooday inay kaliya aqbali karaan in xilkan loo magacaabo qof ka tirsan safaaradda wuxuuna isaga safaaradda madax ka ahaa 4 sano ee la soo dhaafay war qoraala oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u dirtay dhigeeda Talyaaniga ayaa lagu sheegay in Maxamed Cabdiraxmaan Sheikh Ciise uu waqtigiisa ku ekaa 28 bishii Maarso magacaabida Axmed Cabdiraxmaan Sheikh Nuur ayaa ku soo beegantay 7 ka hor intaan la dhaarin baarlamaankii 17 ee Soomaaliya waxaana Axmed Cabdiraxmaan Sheikh Nuur hore uu soo noqday siyaasiyaha safaaradda Soomaaliya ee Lusaka waxaana uu ka duulay Muqdisho dhamaadkii bishii Maarso si uu ula wareego safaaradda safiirka xilka laga qaaday ayaa sidoo kale ku doodaya inaan la soo ogeysiin imaanshiyaha safiirka cusub isla markaana si lama filaan ah ugu yimid caasimadda Talyaaniga kadibna uu qufushay safaaradda isagoo aan soo marin nidaamkii diblomaasiyadeed Umar waxa laga weydiiyey safiirkii xilka laga qaaday
inuu ogol yahay in xilka laga qaado waxa uu ku jawaabay waa caadi in xilka la iska qaado, waliba maahan wax cusub in xilliyada kala guurka ah la sameeyo xilka qaadis iyo magacaabis tiro badan oo dhanka safaaradaha ah. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa ku andacoonaya in Sheikh Nuur ay wehelinayeen laba saaxiibadiisa ah oo Muqdisho ka tagay ay gudaha u galeen safaaradda, kadibna ay u diideen safiirka iyo xubnaha shaqaalaha inay gudaha u galaan dhismaha. Safiirka cusub ayaa arrintaasi ku tilmaamay Afgembi, isagoo booliska Talyaaniga u sheegay in la wareegitaanka safaaradda iyo ammaankiisa safiirnimo ay hal isku jirto, waxaana uu sheegay in laga hor istaagay gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed. Warbaahinta Talyaaniga qaarkeed ayaa qortay in Axmed Cabdiraxmaan Sheikh Nuur uu adeer u yahay madaxweyne farmaajo ay arrintiisa salka ku hayso khilaafka diblomaasiyadeed ee salka ku hayo xiisadaha u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ku loolamaya Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Ingiriiska waxay shaacisay in Shabaab ay qorsheynayaan in afduub iyo weeraro ay geystaan. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin ku aadan weeraro ay qorsheynayso inay fuliso kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Geeska Afrika. Digniinta kasoo baxday Ingiriiska ayaa lagu sheegay in kooxda Shabaab ay wadaan qorshe ay weeraro iyo afduub ugu fulinayaan meelo ka mid ah Soomaaliya xilliyada ciidaha si ay kaga faa'iidaystaan mashquulka. Dowladda UK waxay sheegtay in Shabaab ay hanjabaadyo u jeediyeen dowladaha reer galbeedka iyo hay'adaha u shaqeeya, taasoo keentay in xaalad cabsi ah oo dhanka amniga laga dareemo magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dowladda UK waxay sheegtay in qatar weyni ay ka jirto gacanka cadmeed iyo badweynta Hindiya, lagana cabsi qabo dambiyo ka dhaca biyaha caalamiga ee Soomaaliya. Digniinta kasoo baxday Ingiriiska ayaa waxaa laga reebay saddex gobol oo ku yaalla Soomaaliland, kuwaasoo kale ah Maroodije, Hargeysa, Awdal Burama iyo Saaxil Berbera. Dowladda UK waxay ka mid tahay dowladaha taageerada dhaqaale siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ka caawisaa tababarka ciidamada iyo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Ugu dambeenna, kala duwanaanshiyaha taariikhda laga ciiday wadamada Islaamka qaarkood. Shalay oo isniin ahayd taariikhduna ay ku beegnayd 2 May 2022 ayaa inta badan dalalka Islaamka si weyn looga xusay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga, iyadoo dalal dhowra ay ku dhawaaqeen in axaddii kasii horreysay oo taariikhdu ku beegnayd 1 May ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga. Koox saddexaad ayaase ku dhawaaqday in ciidda ay ku beegan tahay maanta oo ah 3 May. Ciidul Fitriga maalintii axadda waxay ka bilaabatay dalalka Afghanistan, Niger iyo Mali oo kaliya, iyadoo isniintii shalay aad looga ciida wadamo badan kuwaasoo kale ah Imaaraadka Carabta, Bahrayn, Suudaan, Soomaaliya, Ciraaq, Kuweyt, Sacuudi Carabiya, Yemen, Turkiga, Tunisia, Suuriya, Falastiin, Qatar, Lubnaan, Liibiya, Masar iyo Mauritaniya. Dhanka dalalka u tixgeliyey in ciidda ay bilaabanayso maanta oo 3 waxay kaliyihiin Hindiya, Pakistan, Bangladesh iyo Iran. Guudana saaxiibyaal, waa nagaynta warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe sare, muuqaalka like sare, share gariyo wala wadaag saaxiibada. Adkuma san tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.